بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dhegeystayaal saaxiibayaal waxaad ku soo dhawaataan warka Bashiir Page. qodobada maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona qaramada midoobay oo war ka soo saartay shirka ka socda Afisiyoni ayaad ku maqli doontaan qodobada warkeena Bashiir Page. sidoo kale waxaad dhegeysan doontaan askari ka tirsanaa ciidanka difaaca Kenya oo qaniyo ay xaaskiisa ku dishay oo u geeriyooday qaniiniyadaasi. sidoo kale waxaad maqli doontaan عمر عبد الرشيد شرباكي ayaa sheegay in wadahadalada Muqdisho ka socda ay fashil ku dhamaanin sida markaa uu sheegay. dhanka kale dowladda Soomaaliya ayaa taageertay tallaabo uu qaaday boqorka Urdun. dhanka kale qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah warar dheeraad oo laga helayo gaari la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda Kenya oo qarax miino nooca dhulka lagu aaso lagu eegtay dalkaasi Kenya. magaalada Lamu ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya ayaa markaa wararkeena ka mid noqon doona. qodobada dibadda aad ku maqli doontaan waxaad ka noqon doona aad ku dhageysan doontaan dowladda Suudaan ayaa sheegtay in la xiri doono xuduudda galbeed ee la wadaagaan dalka Itoobiya ayaa markaa ay sheegeen. qodobadaas ayaa wararkeena ku maqli doontaan. dhegeystayaal saaxiibayaal waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad naqasheen oo faahfaahsan. haddii aan ka hormarno qodobka ugu horeeyana wuxuu noqon doonaa jimciyadda qormaha ka dhexeysa ayaa war ka soo saartay shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ee Afisiyoni ka socda. xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo laba maalin socda ka furmay teenada Afisiyoni ee magaalada Muqdisho. qoraal ka soo baxay xafiiska UN-ka ee Muqdisho ayaa waxaa lagu bogaadiyay madaxda shirka ugu furmay oo horodhaca shirka wadatashiga qaran ee looga hadlayo doorashooyinka dalka ay ka dhacaya weli aan heshiis laga gaarin. qaramada midoobay ayaa madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada u baaqay inay sii wadaan shirka rasmiga ahay oo sida horodhaca shirka maalmahan socday oo ugu furmi doona sida ay sheegeen heshiis rasmi ah si looga gaaro khilaafka ka taagan doorashooyinka. bahda qaramada midoobay ee Soomaaliya waxa ay markaa bogaadinayaan ay boorinayaan ayaa leeyahay si loo joogteeyo hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dhammaantood kuwa xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ka qaybgalaya shirkani horodhaca ayaa markaa waxaa la albaabada markaa u xiran yihiin wadatashiga kaasoo Muqdisho ka dhacaya 3 ilaa 4 ayuu socdaa Abriil. waxaana markaa la fahansan yahay ayaa leeyahay in madaxdu ay qorsheynayaan in heshiis laga gaaro wadahadaladooda sida markaa la sheegay. waxaana lagu doorinayaa in heshiis ay ka gaaraan wadahadalada muhiimka ah ayaa lagu yiri qoraalka UN-ka. shirka horodhaca u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedyada gobolka Banaadir ayaa maalintii labaad ku dhamaaday afgarad la'aan ayaa markaa la leeyahay iyadoo aan wax natiijo amba horumar ah laga gaarin. waxaana la sheegay in lagu laaban doono maalinta Talaadada. dhanka kale ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdi Rashiid Cali Sharmaarke ayaa markaa waxa uu sheegay war qoraal ah oo soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa uu kaga hadlay xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2022. Cumar Cabdi Rashiid ayaa marka hore waxa uu sheegay hadal oo ku sheegay wuxuuna markaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ka socda magaalada Muqdisho gaar ahaan teenada Afisiyoni kuwaasoo diiradda lagu saarayo ayuu yiri ismariwaaga doorashooyinka. sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa ka digay in isfashil markaa uu ku yimaado wadahadalada socda uuna ku dhamaado ayuu yiri oo sheegay inuu dhameystirmo heshiiskii 17 Diseembar markaa la gaaray. haddii si dhab ah ay u wada hadlaan Soomaalida siyaasadda waxaa lagu gaari lahaa doorashooyinka lagu kalsoon yahay ayaa lagu gaari lahaa ayuu leeyahay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka soo maray Cumar Cabdi Rashiid Cali Sharmaarke. dhanka kale haddii aan fiirino dowladda Soomaaliya ayaa taageertay tallaabo uu qaaday boqorka Urdun. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taageero u muujisay boqorka Urdun Boqor Cabdallah bin Hussein kadib tallaabada lagu xiray walaalkiisa Amir Hamza bin Hussein oo aydan loo jeediyay. boqorka ayaa sheegay in wasiiro iyo walaalkiisa qaar ay ka mid yihiin marka ay sameeyeen waxyaabo iyo abaabul sida uu sheegay abaabul afgembi ah ay dowladdiisa markaa ku sameyn lahaayeen iyo arrimaha musuqmaasuqa ayuu markaa sheegay. wuxuuna sheegay in guri xabsi uu ku sameeyey walaalkiisa sida markaa uu sheegay. dhanka kale haddii aan fiirino askari ka tirsan
tirsanaa ciidanka difaaca Kenya ee dowladda markaa magaca dowladda Kenya ee markaa loo yaqaano KDF-ka ayaa la sheegay inuu geeriyooday kadib markii ay xaaskiisa si xad dhaaf ah u qaniintay qaybo ka mid ah jirkiisa. dhacdadaasi ayaa waxaa shalay oo axadeed ka dhacday Abriil ku beegneed ee ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Kagawa Wendani. markaa ninka ayaa la sheegay in la dilay ninka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Dino Omolo Oyango oo 37 jir ahaa, waxaana askari dabla ayuu ahaa oo ka tirsanaa ciidanka Kenya ee fadhigooda yahay xerada lagu magacaabo KDF ee camp meesha lagu magacaabo. haweenaydiisa ayaa la sheegay oo markaa lagu magacaabi jiray Volantazela Omo lagu naanaysi jiray Cynthia Achema ayaa 27 jir ahayd, waxaana la sheegay inay qol ka geliysatay meesha lagu magacaabo Kasarani Aremo oo la xiriira ganacsi. sida la sheegay qolkaasi kadibna isfaham waayo soo dhex galay, sidaa darteed meelo badan oo jirkiisa markaa ka mid ah ay qaniintay 3 jeer, sidaa darteed ay ula carartay isbitaal. waxaana ka hor yimiday sida la sheegay baabuurta gurmadka sameeya, laakiin waxay u sheegeen in ninkaani markaa uu geeriyooday. haddii aan fiirino qodobada markaa dibadda, haddii aan eegno markaa fiirin doona warar dheeraad ah ayaa markaa waxaa la sheegay dalka Suudaan iyo dalka Itoobiya. warar dheeraad ah ayaa ka imaanaya xisaab kale waa markaa dhexmaray ayaa markaa la sheegaya. dowladda Suudaan ayaa waxa ay sheegtay inay xiri doonto xuduudda galbeed ee markaa la sheegay laga gudbi jiray kadib markii maleeshiyada Ethiopian ay weerar ay ku qaadeen 2 sarkaal oo joogtay rugta kastamarka canshuuraha lagu qaado isku xira deegaanada lagu magacaabo Galbeed iyo Metema oo kala qeybiya xadka Itoobiya iyo Suudaan. Kalabowska ayaa waxaa inta badan isticmaala ganacsatada iyo shaqaalaha iskaga kala gudba labada wadan, waxaana halkaasi shaqnadaha Itoobiya kala degaan. sida la sheegay Itoobiya aan markaa badda cas ayayna markaa kaga soo tallaaban ayaa la leeyahay. Itoobiya oo ah wadan markaa aan lahayn wax bad ah ayaa markaa la sheegay oo landlocked country ayaa markaa loogu magacdaray. dhinaca kale saraakiisha Suudaan ayaa waxa ay codsadeen in la xiro maleeshiyaadka Itoobiyaanka ah oo weerartay saraakiisha ka tirsan iyo in la soo maxkamadeeyo sida markaa ay sheegeen. haddaba warkayni Bashiir Beej ayaa halkaasi markaa ku soo gabagabayn doona. waxaan idin leenahay inta ku kulmi doono mid lamid ah warkaan. nabadgelyo.